imam Abdiftah. Neste talende blir imam Abdiftah. Velkommen, imam. Jeg var overhovedet ikke forberedt, og jeg fikk beskjed om å holde talet akkurat nå. Da kan dere tenke dere hvordan jeg har det, hvor andpusten jeg er. Tusen takk for invitasjonen. Jeg er veldig glad for å være her. Og det å se at det har blitt åpnet aktivitetssenter for våre barn, som det har blitt nevnt her, både av vår imam og av politiet og flere som da har talt i dag, at det er viktig med ungdommer, for det er dem som er fremtiden. Jeg vil ikke si noe annet enn at vi har alle et ansvar. Vi har alle et ansvar. Og det største ansvaret Gud har gitt oss som muslimer, vi tror på en Gud, vi tror på en skaper, det er ansvar overfor oss selv. Det er det største ansvaret, at vi er rollemodeller og gode eksempler for våre barn. At vi tilrettelegger at de skal få en best mulig utgangspunkt i dette livet her. Og så har du da ansvar også for dine familiemedlemmer. Så jeg er veldig glad for at foreldre er representert i dag, for at de ønsker og de brenner for at barna deres skal få best mulige muligheter og best mulige aktivitetssentre. Jeg hadde ikke forberedt noe tale. Jeg måtte ta det på sparket, men sånn er det å være imam. Noen ganger så blir du invitert, og så må du bare snakke. Jeg takker dere igjen for å ha vært med på denne åpningsseremonien. Jeg håper at Gud velsigner til stedet, at det blir et sted som vi kan bruke til å komme nærmere Gud, men også et sted vi kan komme for å være ressurser for det samfunnet vi lever i. Og så har jeg et budskap til også for våre gjester i dag. Det er at vi muslimer, vi er en del av samfunnet. Og moskeen og disse aktivitetssentrene som da åpnes eller drives, de er en viktig institusjon for muslimer som er statsborgere, som er samfunnsborgere. Så jeg håper også at når vi måtte kunne trenge hjelp, at dere kan stille opp for oss. Det var et budskap til dere. Tusen takk for meg. Jazakumullah khairan. Salam alaikum. Imam Abdiftah, jeg er med meg, jeg er imam. Og jeg kaller rundt i hadde jeg mye må av hoffvalbana musuliet nå saren. In aba walba iyo hooyo walba aan u noqono carruurteena tusaale. Hadda korba waxaan akhrinayay mataqaana qoraal, waxaa loo yaqaano mataqaana Foshkinin, oo uu sameeyey nin muslim ah oo runtii aad iyo aad u caan ah. Sheekhu wuxuu yiri, wuxuu ka sheekeynayay dhalinyarada qurbaha ku nool dhibaatada haysata. Waa mid uu ka hadlay mataqaana Dario sidoo kale oo ah identity crisis waxa la yiraahdo, macnaha in dhalinyaradu dhibaato haysato maxaa waaye su-aasha isweydiinayaan dhalinyaradu wiil iyo gabarba intooda badan maxaa waaye. Waxaan ka nimid wadan oo ay ceeb ka tahay in qofku uusan xijaab xiran, waa lagugu ceebeyna haddaad xijaab xiran, waa lagugu ceebeyna oo aadan asturneyn gabar markeeta. Waxaa nimid wadan gabadhu markay iskuulka aadayaan markay xijaabka xirato waa lagu ceebeeya. Fiiri farqi u dhexeeya markay wadankii joogtay gabadhu oo ay xoogaa qaan gaarto haddaysan xijaabka xiran waa lagu ceebeyn jiray, sax? Waxaa nimid wadan gabadhu markay maaragtay iskuulka aado hadday xijaabka xirato waa lagu ceebeeya. Tusaale maxaa lalee tintaada maan qurxoonayn, ma waalidka kugu qasbay, maxaad u xiran tahay, yaa kugu qasbo, tinta quruxaad leedahay, tintaada xiran miya, waa dareemaysaa. Dabcan waxaa kulli inta meesha fadhiisa badankiin ama kulligiin waxaad tihiin waalidiin. Su-aalahaasna waxaa laga yaabaa inaad kala sheekaysataan gabdhihiina yararka. Waxaan ka nimid wadan qofka aan salaada tukan la ceebay jiray. Halkan waxaan nimid wadan qofku markuu salaada tukado oo isagoo shaqada ku jiro uu yiraahdo salaadan aadaa, de waxa waaye
meelaha qaar waa lagu qosla maxaa u kare maxaad samayne ama waa loo diidaaba sheefafka u diida qaarkood macnaha dhibka ay leedahay bal anagu dadkii waaweynaayo oo isdifaacayo is-adkeynaya nahee bal dhibaatada dhallinyarada haysata firi sheekhu wuxuu ka hadlay marka waxaa loo yaqaano role model oo ah tusaale war ilmaheenna wiilasheenna iyo gabdhaha aan dhalnay oo caruurteenna ah bal horta ugu horeyn ma u samaynay tusaale ay ku daydaan sababtu maxaa waaye dhallinyarada wiilasha ah iyo gabdhaha laga yaabaa in badan waxay ciyaaraan playstation waxay mataqaana maantood nin ku jiraan markaad su-aal weydiisid qaarkood waad tidhaahdeed haye maxaa jeceshahay macnaa yaa role model ku ah badankood role modelka ay leeyihiin waa kee waa ciyaaryahanada banooniga ciyaara waa nimanka waaweyn ee mataqaanaa kubadda ciyaare caanka ka ah waa dhe wiilasha markay da soo gaaraan kulli waxay kuleyy aniga waa inaad ii gadaa funaanada kooxhebel waxaan taageeraa kooxhebel yahayyabo dan laak damadushoba may dan intn u ansad cam ma rabna inaan sheega magac hebel idhaah laakiin ciyaartooyda caanka ah ee mataqaanaa kubadaha ciyaara ayay ku wada daydaan dhallinyara role model wa maxaa marka mas-uuliyadana saara anaga caruurtu intay yaryar yihiin oo caruurtu maanta ay maaragtay wax naga maqlayaan oo caruurtu maanta ay gacanteenna ku jiraan inaan u samayno role model ama tusaale ku daysho fiicana waa inaan annaku ka waarid ahaan aan caruurteenna u noqonaa tusaale waa inay nagu daydaan annaku annakuna annakoo dayashadeennu iyo tusaalaynteenna aan uga dhigayno middii diinteenna suuban iyo middii saxaabada iyo tii rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh waa inaan dharuurteenna barnaa dhaqankii siday ahaayeen dadkii saalixiinta ahaa siday ahaayeen saxaabadii sidee mataqaanaa dhaqankii waa tarbiyadii ma raba inaan ku dheeraado masaladan xagga diinta waxa waa culimadii a fadhido laakiin waa inaan noqonno oo annaku ka waarid ahaan aan dhallinyaradeenna iyo caruurteenna wiil walaa gabar qof walba bal horta aan dhallinyarada ka warqabnaa waa inaan caruurta ka warqabnaa waa inaan meesha xarunta maanta loo sameeyey ee maaragtay laga sheekeynaya wixii qarash ku baxa loo sameeyey waa inaan keennaa waa inaan soo wadnaaho meesha keennaa waa inaan ka wadnaaho guriga geynaa waa inaan tusaale fiican u samaynaa waa inaan gacanta ku qabanaa waa inaan og nahay maanta cunugeennu inuu nagu kalsoon yahay inuu noo saaxiibna leeyahay inuu wax noo sheega karo inaan nagu kalsoon yahay maanta markaad su-aal weydiisadoo tiraa su-aal markaad weydiisadoo tiraa cunugaaga yaad ku kalsoon tahay yaad macnaha kamdee dustuula bomest yaad aamintaa qofka yaad aamintaa ku kalsoonta cunugaagu waa inuu dhigi karaa aabo ama hooyo laakiin maanta cunuga taasay ku imaan kartaa marka waxay ku imaan kartaa bilxaqiiqa waxay ku imaan kartaa waxaan hadda leeyahay ma ahan wax iska qiyaaliya laakiin warkaanu wuxuu ku imaan karaa waa inaad cunugaaga u sheegtaa marka hore tiraa aabo ama hooyo wax walba oo kugu soo kordha maanta noloshaada wax walba oo kugu soo kordha maanta noloshaada aniga ila wadaag anaa kula taliya ah aniga mataqaana kaala hadli doono aniga mataqaana ku sheegi doono waa inaan marka sidaas u noqonaa caruurteedana waa inaan kalsooni tusnaa waa inaana tusaale fiicanna u noqonaa raallina hada waan ku dheereeyey Jag fick besked om att hålla talen 2 minuter för jag skulle hålla talen så jag fick inte tänkt mig vad jag skulle säga. Så jag följde att det var bara en maskin som spilte av sig själv så satte jag mig ner och så samlade jag lite tankarna. Nej, det jag vill bara avsluta med det jag ska inte bruka mer än 1 minut är att det sägs att du höster det du sår. Och våra barn de uppdrar sig inte sig själv. Eller de blir inte goda människor av sig själv. Det är vi som har investerat tid och krafter i dem. Och det är vi som investerar tillrättelägger för dem, deras grundläggande behov. När vi snackar om det spirituella behovet, det fysiska behovet. Alla de behoven ett människa har i detta livet här. Det var det jag ville tillföra. Det är kämpeviktigt. Och det för med sig att du följer på det ansvaret. Att du inte bara överlater barnen till sig själv. Hade en somali kollega, somali och dama. Laakiin waxa weeyaan waxaad beeratid ayaad guranaysaa haddii khalad ku jira inshalla idinka saxaya ilmaheenna yaa inaan iska filan iyaga inay isbarbaarinayaan
أما إني يجا وحوي نقول يان وين وقت كوب بحنا وين لها ضلوا وين درامنا وين فهمنا وحد جلسيد المها قوم ببيرت الصوب حياة مركا أنا جا مركا دلني رب ضن أن ما كان دلنا كل حشرة الحمد لله ولينا دلنا نسقح حسابيا وحويا وحد أركس الحمد لله دويد عدا وحن إله بهنون كبحية لكن المها وتك أركس مركا لو كل أنت المجري في عنك صبر باري أي والد كود وحبر شدة حوج ساريان دينتي سحوج ساريان دقاله دقالهن أخلاقهن قيم أهان آد حوج أساريان وأركس وكم وقتها المها مركا لا هذا الشيء المهنة والدراما سالمهنة والمكيل جستي فيها أي برامجك أي سوق مسور ورقي وحوك صبرتي صلق كلية كورمية يا الما وحك استلوا شيء كيني شيء كوين معان شيء كوين كتشر تأخلاق يفرديير يبرنسيبر كتشر والدراما سه مركا وحن ودري باق والدك أنا قاعد ديت شعل أنا والد بنا هلفتق الحمد لله هذا لو الما يتشوقه إن المهنة وقت قالينه توا مهم أن كم مشغولنا يغني إيه مستقبل كنا يغني إيه إن أنفعي المركان ديمانو وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.